السلام عليكم ورحمة الله وبركاته علماء الله ملك سودنا دعالك جبتان سودة ويدا أصحابتا أو مسكرة علماء سنة ممكتو مساجكا كسوب بحيد سودة انت مساجكا توقل مساجكا سومر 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 انت سومر تنا مركا صاحب بيال عبو سلف السلف اللي ميدا سوما ناس كم مدحانو يحو يدي تشيرو مدحال قرقي جيني سودة اي أصحابي يو آدياد دعادنو بحقيني ممكتي مركز صوت بحير دريم سنة أصحابتا تايس ودعاء أتوقع حن سما ما شاء الله صعب سؤال هذا مكتوب دون ذلك شو كتير سؤال هذا شنو كان هو راح ضد نقوم بهذا ضد ما حصل تهاي هذا نقول عصب تفضل مكان نقول صبر تنا سؤال وبن كل سؤال شنو كان شنو كان شنو كان جا أصحابنا وأصحابت هذه أصحاب كذا سؤال سنة وأصحابت هذه ما شاء الله ملك سودنا دعالك جوكتان وتكون هاي سنتك مدى شنك سوبرتان كينا آدي آدي آد بادك مهتني ساحب يال كرامك كنا عطم وطسمنا دمان تو ملك سودنا دعالك جوكتان كل وحا أماني وحلوم هاد علي إلهي بلاد بوفي عن مركز كنا دي بلاد إلهي لسمر برديك هرية لكن سوري بادا ساحب يال مركي تالي ما دو ساتة تالكي تابلين كو سواركتين وحان شعلسين عن كهدلو مقال أما برامج براح بشد هايستيون هرو كهدل لكن عندو برامج شو كالدون وان شعلسين عن سوق قريو عن كدياري أما الله واحا هذا مصدح واحا هذا وسكم بيلا نخدو بيه كل الرانت وادا كدون تاندين هاي كردقو ان حويان ويد سومانيه وبرتا تيك توك تا عن كاه رانتي احنا لان يرادا تيك توك تا اما مريكتا تيك توك سعاد كاه رانتي لوغي عيسيا مددك وحرابيا ولوغو مقعاوي مدحوينها تيك توك اما بلال بشاوي حد بصوت قانان اصحابي وكوحرين مقالة هرقيسة ايان تشعر سادران كي قارك تدينا كريبتو يسيدو كلا ان عان كحل ان تردلي ان الدلي يو انو حلقو سميه رانتي يينو لباتيسين يهي يسيدو حرين يهي يسيدو حال كيسو يهي سابط الله حري وان تشعر سنة ان كحل ان كسان دي دولودي كشغادل هل يعني كحل لكن كارك تداني رحان ان كريبتو aan marka inta la fakiro waxaan lahayn muqaalka la igraya inta aan la fakirayna muqaalka dhameystay doontana waxaan lahayn ha idinku na dislike taxda ku dheedo wayda ku dheedo waasad soomaaha marka horey soomaalidu ma mahaday in bukaanka kugu nacaado baahan ka tiga baridan waasad soo kuma banaana marka inada bukaanka isku nacaysa xafiyada radiyad marka inta laga yimaado ee aan ku gudagala programka ka hadlano waa wiil soomaali bilaal bishaawi magaalada hargeysa ku xiranyay wax laga xiray meher kamid meherada magaalada hargeysa oo lagu magacaabo jumeera ee meheradaas waxay ku taalaa magaalada Hargeysa dhinaca doonta baa kaga taalay kooda saaxiibtii aan gisay garanaysa horan warka wad u haysiin in sabta loo xubin wax weeyaan nusitay yaani mara ah maraya oran yaani buda ah buda yaani yaani wax shaqo lagu daro oo buluuga oo shaahi ku daray kadibna TikTok ku faafiyay in isagoo leh magaalada Hargeysa jooga waxaan cabiya shaah calanka Soomaaliya meherada ugu sheen magaalada Hargeysa calanka Soomaaliya shaahi ga sameeyay kadibna magaalada Hargeysa waxaan ku dhacabiyay shaah calanka Soomaaliya in TikTok yaraan ku xirantay dad ku dhaw raantii dad ku dhaw ilaa 400 qof oo followers ama yaani taageerayaal ay ku xiran yihiin oo asxaaba ayuu soo dhigay en markaas waxa dhacday in dawladdu ay dabagal ku sameeyso xiray adigu xiriirta laga qaaday lagu xiray meel kamid magaalada Hargeysa ama saldhigada magaalada Hargeysa een warkuna nagu soo galinaa tarxiir doono balse laakiin intaan horta ka hadal sababta loo xiray iyo sababta kalifteen xiriya Soomaaliland waxay tahay wax dadku aaminsiin waxaan jeclaysan lahaa inaan horta ku hormarno miyada dilay ma dhibaato loo geystay een horta wax dhibaato loo geystay ma jirto wax dhib u qabaana ma jirto taa tarkiteetabka iyo taabnanka soo aragteena ruuhaanti wax ma nagu hadlay inaan waxba ka jirin yaani inaan kan waxba qabin ee magaalada Hargeysa ku xiranaysa amniga loogu xiray sababo la xirida amnihaanta Soomaaliland ama yaani qadiid ahaanta Soomaaliland wax Soomaaliland laga aaminsiin in loo xiray in hadaba waxa wanaagsan haddii aad tahay qof dhalinyara oo baraha bulshada soo gala ama YouTube isticmaal ama Facebook isticmaal ama TikTok isticmaal ama Instagram isticmaal ka doonto isticmaal had walba dabaysha yaani aad la socoto waxan yaani social media la waa dabayn moodtahay haddii aad Soomaali joogto yaani hawadeeda la soco haddii aad Soomaaliland joogto hawadeeda la soco haddii aad Jibuuti joogto hawadeeda la soco haddii aad yaani Ethiopia tagto hawadeeda la soco mar walba wax wanaagsan mar hadda tahay qof yaani aan bisha ku xirantay doono hadii la hoomay laatan qofna hadan la taageero dad bisha ku deeyta tahay inaad calan calan iyo dowlad dowladii madaxweyne madaxweyne iyo yaani inaad faraxa soo dhinaad ummada Soomaali qof dhex u ah inaad ahaato runanti waxaan wanaagsan cid kastaaba qadiidii aaminsantay in la jaan qaado kala Soomaalidaana qadiidii aaminsantay de way lagu qadiidii aaminsantay waa lagu raacsanayo dadkeed iyaga ku taageersan waa arkay dad badan oo ka soo horjeeday xarigiisa dad badan oo ka soo horjeedayna waa arkay anoo inta baan u dhex dhaxadka walaalkii horta waxaan la yeelay xariga u fudeyo shaal abdullahi kale wala soo deyn doona xurriyadiisana uu heli doona laakiin tan 10 kugu filato raantii waxa wanaagsan imika hadii aan tan yaani muqdisho tago aan yaani wax dawladda iyo shacabku ka soo horjeedan lidi koob wuxu doona wax aan dawlad maayo calan maayo wax kale maayo hadana xidho ama soo bandhigo raantii dawladdu wax dawlad ku tahay dadkuna u dirsan mushaharka ciidamada u qaataan waxa weyn amniga iyo wax ka soo qalad ku ah dawladda iyo dalka inay qabtaan een Soomaaliland de aad yani dawladdu waxa aaminsan tahay ma wax la wada aaminsan Soomaaliland wada la wada yahay wax kasoo lidi ku aan qabto taasna mid laga sameeyay
mana oran kale nin runaantii ciidamada waxa la socdaan TikTokyada waxa la socdaan Instagramyada bulshada Soomaaliyeed Soomaalandarinta taageersan boo soo badhigay ciidamada waana dadku amaan cad kasta qadiyadeeda ma sha Allah qarankeeda in cid walba ilaashato iyo wax amnigeedu ku hagaagayo in hadaba waxa wanaagsan anoo taas oo dhan ku tixgelinay dawladda anoo isagana aragtidiisa ku tixgelinay gaay sadad aan tahay oo qof yaani bisha wax soo gudbiyo wax laga dhigaysta hadda tahay marobe inaad iskalaaliso inaad qadiyad gooni ku sugnaato ama inaad qadiyad gooniya inaad yacni hir runtii aad soo bandhigto ama inaad wax aaminsanaato ama inaad calan aaminsanaato inaad iska dayso runtii waxa dhici jirtay waqti waqtiyada ka mid a inaan calanka Soomaaliland calamo kale gacmaha ku xidhan jiray laakiin daraasad badan aan sameeyay ama dad badan oo yacni aqoon yahanaan daawada inta badan aan ku xidhan wax ka faa'iido yacni qof maangaaba calanku meelaysa calan yar iyo mar yaroo la soo huday mar yaroo gacanta lagu xidhay maangaaba tabula haddaad ku meelaysato runtii qadiyadaadna laabta ku haysato kuunaysa waxaad aaminsantahay fikirkaagana laabta ku haysato bulshadaadna wanaagga inaad horsato kuunaysa laakiin haddaad muujiso calan baan gacanta ku xidhay calan maan soo hagto waan la yaaba wallahi billahi waxaan arkaa dad calantii huwadaan sawiraas kaga qaadaya maxay calankiigu waa kan kale dawladdu calankan maaha maradan waxay ku turjumaysaa astaanta ama waa logo laakiin waxa dawladnimada waa qalbiga qulubta runtii taasna inaad ku darsato marba la socota aaday ku wanaagsanta cid kastana wanaagsan tahay mar kastana hawada social media ma hawada dadka ku jirta inaad la socotaana mid qurux badan weya runtii oo marab wax dhibaato ku kenaad iskalaasa waxaa taageeraya ku waayi kartana ay yacaan taageeraad ku waayaysina inaad iska dayso maybe laga yaaba kabilaal in boqolaal qof oo Soomaaliland ka taageeri jira maanta inaad taageerada kala noqdaan boqolaal qof xamar ka soo horjeeda marka qadeed maanta kusoo biiraan marka waxaa ku wanaagsan mar walba inaad bulshada dhexdhexaadu bulshada inaad qof isu keeni kara bulshadan yacni qof kana masoo jiidi kartaa kana masoo jiidi kartaa oo dadku dhexdhexaad ma ku yihin inaad tahay inaad ahaato ku wanaagsan midda kale haddaad tahay nooc qof comedian ama qof wariya ama qof doctora ama qof yacni fanaana inta wax wanaagsan bulshada oo dhan wax yacni ku ahaato dad wada siman oo gebigooda same diyaara laakiin inta TikTok iska duubto anigu calanta u badan waxaan saaray bilaan gacantiisa ku galay inta TikTok iska duubto inaad calan hebel iyo calan hebleyn waxaa taa adeeman gaabin ma kuuto tasna yar caruurnimo ku yar jirto ayaan ka dareemay waxaa jira boqolaal qof oo caana oo magaalada Hargeysa yimaada oo si sharaf iyo karaamo leh u jooga oon cidna xilin ilaan dhibaataynin runaantii oo haddana ka noqoda intooda ka dhammaysta ayaa jira iyadoo ay taasu jirto haddana cid wax ma dhibaatayso waxa ugu dambeeya abon geesi waa qof caana oo wada garana waa comedian ee wuxuu joogay magaalada Hargeysa wuu ka hor cidna may dhibaataynin socdaal buu kusoo galay wuu yimi fideyo duubtay asxaab youtubers la kulmay wuu iska noqday 12 maaha laakiin qof yacni wax kale intuu aaminsan meel la soo galaa dee naga joog baa lagu oranaya adiga fidnadaadba nagala noqa lagu oranaya soo maaha marka cid kastaba wax aaminsanta fikrad qof kastaa fikraddiisa in lagu tixgeliyo lagu ammaano lagu dhiirigeliyo lagu daayan way wanaagsan tahay waxaad aaminsanta in halka laga aaminsana la joogtaa ku wanaagsan wax halkaad imanaysa wax laga aaminsan qaatana aday ku wanaagsan tahay labada dhanba walaalkeen mar walba anuu mihi qof mucaarad ku laakiin waxaan baan leeyay allah kuu fududeeyo intana cashar ha kugu filaato haddaba dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay iska fududeyso waa dhalinyaro qofka dhalinyarana fududaan karaa soomaalidana waxaa ku mahmahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda marka waxa laga yaba inka waa yaro 20 jire intuu geed ka boodo tala ka booda marka dantiisa du garan waayo isaga qudhiso yana isbaxlahani weyn dawladdana iskala saarto aad baan ugu codsanayaa taasna oo loo fududeeyo waa wiil soomaaliyeed kole dadka afka soomaaliya ku hadla ee aaminsanin dawladdi waxaasu milkasi joogaan bay ku dhaqmi karaan in laiska sidaa xoriyadiisa wali Hargeysa lagu sadex daayo lagu dhaado arrin kale aaminsanta arrin Hargeysa ka shaqeyni maahae markaad noqoto budadaad jeebka ku siito shaah muqdisho meheradahooda iyo garow iyo meelaha kaga darso meelahaas si aada lagu soo dhaweynaya laakiin xagga waa lagaga soo horjeesanaya taanaas ku tilaahdaan dawladdu oo inta soo sheegtan u caqli celisaan ba qurux badan runtii dawladdana ku ammaan maayo xariga faraha badan iyo qudhadiyo dawladdaan dad jecel oon marba kasoo horjeesan laakiin dawladdana ma yara qurux badna dadka qof kasta xidhiyo sumcadeeda ku waayi karaysaa markaas dad badan Hargeysa wana ka aaminsana waxay u aaminayaan meeshu ma jeel qofkii galaba lagu rido unba taani yana niga aaminayna yara ha yara farsamana wana yara qurux badan tahay saaxiibyaal aad baad mahadsantahay muuqaalka san jeclaysan inaad la wadaago runahaantii dad dhalinyaro aan hadda qaladku naga dhaco tahay han la duqaato la rag waaweyn oo manhiin maanta Soomaalida dib waatan xilalkiiba xitaa dawladdu meel la soo xitaa in 4 jir keen xil loo dhiibi karin Soomaaliya Soomaali way aaminsan yahay 4 jir haddaad ka yartahay dawladda ama xildhibaan kaa dhigan mayso ama wasiir kaa dhigan mayso ama ra-iisul wasaare kaa dhigan mayso ama madaxweyne lagu dooran maayo marka dastuuradii yacni iyo penal code dawlad kasta u yeelay ku jirtaa in kaadu dhalinyaro yahay inaan xil loo dhiibin ta markaan ugu qaato saxaabay qaladku naga dhacay maadaama dhalinyaro idinku dadkiina weyn aaminsantiin inta dawladda hoggaamisay rag waaweyn yihiin 4 jir kor u dhaafay tan ugu qaato inta hore noogu sheegtay haddii qalad yala ba naga dhaco anay qudhada bilaadan baan qadami karnaa markaas wixii erar ah cid kasta inuu qaato aad bay qurxan tahay in aad badan maasay markaas aad calaamad joogto ku maasay kamid ah shinigu soo biritaankiina karaam kurkina wata mutsmaal dhamaantood tan muqaalka muqaalka ku xukumay dana waligaa kaga tagaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.